مناسبه اني او هيد مناسبه بلادن او الرتوس قبا تسلا مركان لاغو خسيي خوسكا مالنتا قرنبدا جمهوريه سومالان 18 كمي ايا لو قبتي برحته هوره اي سيري ستاديوم اي مغال غنحسيات كدغمدا تقو جاله وحانا مناسبه اني كقيب غلي بقولال كميدا shacab ku dhaqan degmada Tagwa Jaale oo wajiyadooda laga dheehanay dareen wadaniyadeed iyo xiiso qaranimo oo ay u hayaan qarankoodan sodon jirsaday shacabkani oo lulayay calanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo eriyo halku dhig ah oo ay ku soo dhaweenayaan maalinta qarnada jamhuuriyadda Soomaaliland 17 May ayaa waxa kala qayb galay maamulka degmada Tagwa Jaale uqaal odayaal wax garad mudan iyo masuuliyiin kale oo goorena waxa halkaasii hadal kala duwan ka jeediyay uqaasha wax garad ka dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ayna ka waayay warameen waayihii kala duwana ee uu soo maray qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta loo dabaal degay sanad guridi ka soo wareegtay sanadkii 1990kii xamar maxay noo yaala meedkeeni baa yaala lafeeni baa yaala hantideeni baa taala ma noqonayso lixdan kaasa isku soo beegmay lixdan jir maanta taladii haysta iyo soddon jir maanta taladii haysta iyo wa shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo wixiisii dhisan yahay waxaan leeyahay dhagaha ugu ridaya fanaaniintu lahayde anu qalbigan ugu ridayaa qalbigan ugu ridayaa ninkaasi ilaa saar haysana quruxdaan saar haysana wadamada afrika marka la qiimeeyo waxaynu nahay wadanka ugu wanaagsan ee ugu nabadgelyo fiican ee ugu quruux badan baynu nahay fariinta labaad ee dirayaa waxa weeyi haddaynu nahay degmada Tagwa Jaale waxa maanta inoo yimiday oo halkan inagala soo qayb galay fanaankii weynaa ee abwaankii noola aynu ikraamno aynu maamuusna ayaa laynooga baahan yahay kulley waxay maalinkani fariin u tahay ama ay jawaab cad u tahay kuwa soo jeedka ku riyooda dhankoodan maamulka degmada Tagwa Jaale ayaa u hambalyeeyay shacabka waxa ayna shacabka uga mahadnaqeen dareenka wadaniyadeed ee ay muujiyeen iyaga oo ka waramay maraaxil ka dheere ee uu soo maray qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta loo dabaaldegayo nin kasta xaq waxa uu leeyahay camuudiisa inuu difaaco sida maalkiisa xaqiisa iyo dhammaan hawliisa kale uu difaacayo inuu dalkiisa u difaaco waxaan aad halkan salaan diiran oo kaliya laaba uga soo jeedinaya bulshada ku nool degmada Tagwa Jaale sida dareenka ay dareenkooga u muujiyeen iyagoo u muujinaya dabaaldegga ay kaga soo qayb galeen sanad guurada soddonaad ee ka soo wareegtay maalintii calankeenna tawxiidka iyo qaranimadeenna dhidibada loo taagay annakii baa qaranka u dhimanaynaa yeeli mayno in qarankeenna la waxyeeleeyo yeeli mayno in calankeenna hoos loo dhigo alxamdulilah rabbilcaalamiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ognahay cadceedda aada u kulul oo waqti waxaynu joognaa dambe hambalyo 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 cid kasta oo Soomaaliland hambalyo aanu leenahay degmadayada Tagwa Jaalena waxaanu leenahay